waxa hada la ku daalina oo si yar baan u soo shiday qolkii yaraa khamiisana kala kiciyay waka bartiiradan maawli ciyaaran ku tukanayay da meeshad ku tukanaysaa ilaahay ku bariyaysaa waxa kula ilaahay aad ku caabudaysaa waa inay meel gooni ku ahaato oo waxan kula yahay ayna dad ku hormar marayn oo ma sha Allah ya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهي قالقاء وانا ديكو صلابتي وولا شي فضيه مركلي ديكو صلابتي فضلا هدي اي تهي مركي كوغو هريسي جنكيغا فضلا سبسكرايب يسار هدي هدي لجوتنا ما هاد سنيد لايك ترينو سار وحان دين وضع روتين ير او اسكا قابان او اسكا عاتا مفانتين ساعد واشنتي ايو باركي قلب نمو een waxaan doonayaa in maxayde wax aan xilliga qabanayay idin soo gudbiyo ee hawsha guriga aan ka qabanayno een markaas daawasho wacan walaalahay qaaliga ugu horeyn horta intaana wax kala qabanin een shaah baan kariyay shaah yar idin lama soo wadaagin waan ka dhigay deetana waxaan doonayaa imka inaan baasto yar isku dhex kariso ku tuuro oo lagu casheeyo ila halkana isaguna chips mooyaana baasto ma cunayayri chips yar baan ka soo tuuray intaanan maxay heday baastada saarin een markaan baastada saaro een ka dhigo iyadana markaas hawsha aan qabanayo insha Allah waynu isla arki doonaa baastada yar ee taas isku soo geegeyay baastada naga isku dhex kariska caadan ayaan ka dhigannaa ma casaysano waayo habeenkii waxa asas ma fiicna baastada isas aad bay noqotay isku dhex karis laakiin de waxaan ku leeyahay isku goosa fanti soo dhawaada habab banari hadana gurigi baan galay qol yar halkaasan galay qol khaasan soo galalafay waan soo kala guray waan yara diskareynaya fanti diskareyn iyo xaadid iyo arriman isku ku dardaraya marka bal soo dhawaada oo ila arko ila hagaajiye de meeshan dhex bood boodayo fanti marka wakaate waxa weeyaan aan adoo baad maqrib baad aan isla noqotay waxooga salaadii markaan tukanay kadib bay ahayd markana asal kabad markaa habeenkii guriga la sii seexanayo wala iska hagaajiyo wala iska dhaskareeyo waa yaa ma faantay gurigiyo xashiish la ma seexdo waa adoo iska nadiifiyay baad googlinaysaa habaysanaysaa een taa haddana kasoo decoration yar baan ku sameeyay meesha aan xashiishka waraaqayo xabad badan decoration kara ku sameeyay wixii yar hadana guriga ku kacay asarkii bay ahayd taasi laakiin guriga alaabteedu bartii bay easy taalay waxba yaa hadal idin ku daalin markii dambe aan guriga soo xaaray macayadii soo wada xaaray wixii de qashine ka soo baxay ma fahanteen abuu alhasil murad hadana masaxaad yareed badag lagaga siiyay wakaade wagagagagaga ma garateen een wala masaxay halkaana mar waxa dir ban rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ما قبلنا يا وحبان يرى كلا وضوضنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم مركا إلا تعوض أوتي وحان كوري كوري مركا سونا ديفنة فردق يرى ليد كيرى فردق عن صوردق نقل كيرى haddana roog yar halkan ku duubnaaban soo qaadnay roog yar isaga iska cawlaana een light iyo sibir iyo waxba isugu yara jirjiraa iyo ma garati haddana cawlaan xiga batch macnaha ay isugu jirjiraa wakaada keenna kaban wac kaga soo siiyay gurigiyon dhag ka soo siiyay markana roogii ayaa masaxaad yar jag lagu soo siiyay maradii siirad ba lagu soo masaxay een markii horeba u maydnaa kan ka galay
هل كمبان هذا مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي وحوية هذا الذي كنت دعالينا وانس يربا نصار شذي قولك يرا خاميسا نوكالك إيي وكابرت يرا مولي عيران كنتو كنيي دم ماشاد كنتو كني سيد إلهي كبار يسيد وحاكو إلهي هادكو عابد يسا وإناي ميل قوني وكو هاتا وحاكو إلهي أنا دادكو هر مرمرين وما شاء الله يا هالك هايرا دا رب جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقب في دوغا ميل دير نوكي ديري